waxaan wanaagsan daawadeen meel walba aad joogtid ku soo dhawoo barnaamijka falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka ee maracada show waa 27ka bisha Febraayo sanadka 2022 qodobada xilligan aan kula wadaagi doono waxaa kamid ah Turkiga oo soo farageliyay khilaafka dhanka badda u dhaxeeya dawladaha Kenya iyo Soomaaliya iyo talaabada uu qaadayo maxay tahay talaabada Turkiga uu qaadi karayo iyo cidda uu la safanayo marka la eego muranka dhanka badda ee labada dawladood muxuu Mareykanka uga carooday diyaaradaha dagaalka ee Ruushka uu ka iibinayo dawladda Masar dawladda Eritrea oo warka soo saartay xasuuqa loo haysta ee ciidamadeeda ay ka geysteen gudaha dalka Ethiopia iyo macluumaad ku saabsan aqalka cad ee dawladda Mareykanka oo shaaciyay arrimaha ay ka wada hadleen Joe Biden iyo Uhuru Kenyatta qodobadaas iyo kuwa kale ayaan kugu wadaagi doonaa falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka ee maracada show marka la ku soo dhawo barnaamijka dawladda Turkiga ayaa ka shaqeynaysa sidii Soomaaliya iyo Kenya isugu keeni lahayd miiska wada hadalka si loo xaliyo dacwada dhanka badda ee u dhaxeysa labada dawladood iyadoo dacwadani ay taalo maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ sidaasi waxaan ku helaynaa macluumaadyada ay baahinayaan warbaahinta dawladda Kenya Wasiirka arrimaha dibadda ee dawladda Turkiga Mevlüt Çavuşoğlu ayaa la qorsheynayaa in booqasho uu ku tago magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi oo caasimadaha labada dawladood ah horaanta bisha soo socota ee Maarso iyadoo kulamo uu la qaadan doono madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dawladda Kenya Uhuru Kenyatta xogaha iyo macluumaadka aan helayna ayaa waxay sheegayaan in Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta bilihii la soo dhaafay uusan xiriirkooda wanaagsaneyn sidoo kalena waxay Soomaaliya u bareertay inay gabi ahaanba ay jirto cilaaqaadkii diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya dawladda Kenya sida laga soo xigtay ilo xog ogaal ah madaxweynaha dawladda Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa wuxuu aad u daneynaya in labada dal ay xal nabadeed ay ka gaaraan dacwada badda ah oo ahayd isha ugu weyn ee khilaafaadka labada dawladood u dhaxeeya Turkiga wuxuu dhexdhexaadintan uga faa'iideysanayaa xiriirka wanaagsan ee Soomaaliya kala dhexeeya sidoo kale Turkiga wuxuu Kenya iyo Soomaaliya uu ka dhexeeyay xiriir ganacsi oo ballaaran uu arkaa laba dal oo door fiican ka ciyaari karaya saameyntiisa qaarada gaar ahaan Geeska Afrika maxkamadda ICJ oo dhawaan ku gacansaartay codsi dawladda Kenya ay soo saartay markii afraad oo ay ku dalbaneyso in dib loo dhigo dhageysiga dacwada ayaa waxay ballantu ayaa 15ka bisha soo socota ee Maarso iyadoo loo fariisanayo dhageysiga kama dambeysta ee kiiska badda u dhaxeeya labada dawladood oo muddooyinkii u dambeeyay khilaafaad uu ka dhixiyay ayaa sanadkan gudihiisa la kala saari doona iyadoo Kenya ay sheeganeyso biyaha Soomaaliya waxaana maxkamaddu ay kiiskan ka gaari doontaa go'aan aan racfaan lahayn marka laga soo tagay kiiska badda wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga waxaa ajendihiisa kamida soo celinta xiriirka xumaaday ee dawladaha Kenya iyo Soomaaliya waxaana wasiirka arrimaha dibadda ee dawladda Turkiga uu doonayaa in ugu yaraan uu isku soo dhaweeyo labada dawladood oo xiriirkooda uu muuqanayo inuu aad u xumaaday tani wixii ka dambeeyay markii dawladda federaalka ee Soomaaliya ay joojisay qaadkii ka imaanaya Kenya Mukulata ee Turkiga inuu ku guuleysan doono arrintan oo isku soo dhaweyn karaya labada dawladood ama uu door uu ka ciyaari karaya arrinta kiiska badda la xiriirta aragtidaada qaybta hoose ee commentigiina u roob balse markan aan eegno wasiirka arrimaha dibadda ee dawladda Mareykanka Anthony Blinken ayaa lagu waramayaa inuu xiriir dhanka telefoonka u la yeeshay dhigiisa dalka Masar Samih Shukri wuxuu muujiyay walaac uu ka qabo suurtagalnimada in masaarida diyaaradaha dagaalka ee noocooda u yahay saaqo iyo donation ay ka soo iibsadaan dawladda Ruushka arrintan ayaa timid kadib markii ay soo baxday xog ku saabsan heshiis ay yeelanayaan xukuumadaha Qaahira iyo Moscow waa Ruushka iyo Masar oo arrintaasi la xiriirta haddaba maxay tahay sheekada Sanadkii 2019kii dawladda Masar waxa Ruushka ay la saxiixatay heshiis ku kacaya dhaqaale gaaraya 2 bilyan oo dollarka Mareykanka oo ujeedadiisu ay tahay inay ka soo iibsato qiyaastii 20 diyaaradood oo ah kuwa dagaalka loo yaqaan saaqo 35 talaabadan waxay ka caraysiisay Mareykanka waxaana saraakiil ka tirsan xukuumadda Washington ay bidhaamiyeen suurtagalnimada ay cunuqabateen ay ugu soo rigi karaan dalka Masar hadii uu ku adkaysto dhameystirka heshiiskan ay la galayaan xukuumadda kaas oo ah mid diyaarada ay kula wareegayaan ayeeshee dawladda Masar dhag jilaa quma aysan siin arrintaasi waxaana durbay ku dhaqaaqeen hirgelinta heshiiska iyagoo oo gudagalay wajigii ugu horreeyay ee bishii Agoosto 2020kii ay ku soo qaateen shan ka mid ah diyaaradahaasi sida laga soo xigtay warbaahinta All Monitor oo fadhigeedu yahay gudaha dalka Masar markii ugu horeysay heshiiskan waxaa shaaca ka qaaday wariyaha ka soo warramay arrimaha military ee u dhashay dalka Ruushka Ivan Safronov kaas oo sanadkii la soo dhaafay xabsiga loo taxaabay kadib markii lagu eedeeyay qiyaano qaran Safronov oo hore agaasimay ku xigan uga ahaan jiray hay'adda hawada ama howlaha dawladda ee dawladdaasi Ruushka ayaa wararka ku saabsan arrimaha military u qaabilsanaa laba wargeys oo dawladdu ay leedahay Moscow ayaa ku maxkamadeysay in uu fashiliyay sirta qaranka
مقال لغو سو دابع عميد كاميدا ورقيسيه دا او كشاقين يا سافرانوف ايا لغو شاقة ان دولاد دا مصر اي روش كاي لغشي هشيس اي اوغي ايبين ايسو لباعتان ديارة دود او اكوة ساقويغا مركي دمنا مقال كاسا ايا لغا ساربوغا انترنت كاي ورقيسكا حدبا ارنتان وحي سي آده كغا عريسين ايسا دولاد مرايكان كا او دون ايسا ان ايادا اي كا ايبستو ديارة دوه وعاكلو اي دولاد مرايكان كا هوري اي دون تا اي قبيهان با ان اي اوجوجي سو نقاليه قرقار احان اي مصر او سين شرطة سبب لحريرتا ان نقالها سهوب اي كغا سي ايبستو دولاد روشكا مركان عان ايقنا جواب تا ارترايا دولاد ارترايا ايا سيدي عادة دا واحد وحي بينيسا ايدا اي مكو سابسان ملتري جيدا انو كدقا لما قوبل كتكريغا اي وقويغا دالكا ايتوبيا way dileen boqolaal qof oo ku sugnaa magaalada Axum laba maalmood ka hor inta hay'adda warbixinta aysan soo saarin warbixin ay soo saartay hay'adda u dooda xuquuqda aadanaha Amnesty International ayaa lagu sheegay in dilwadareedkaasi la fuliyay 28-29 bisha November ee sanadkii la soo dhaafay kaas oo noqon doona fal dambiyadeed ka dhana bini'aadanimada hase yeeshee wasiirka warfaafinta Eritrea Yemen Meskel ayaa eedeyntaasi wuxuu ku tilmaamay mid aan sal iyo raatoona aan lahayn warbixinta waxay inteeda badan ku saleysan tahay marqaatiga ay u bixiyeen 31 qof oo ku sugan xirada qaxootiga ee Xamdayaad ee gudaha dalkaasi Suudaan sidaas ayuu ku soo qoray bartiisa Twitterka iyadoo eedeyntaasi u beeniyay wasiirka Master Meskel waxa kale oo uu sheegay in la og yahay in xiradaasi dadka ku jira intooda badan ay yihiin dagaalyahanadii daacad waa xisbiga TPLF ee ka cararay dagaaladii lagu adkaaday gudaha dalkaasi gaar ahaan dhanka waqooyi ee dalka Ethiopia hay'adda u dooda xuquuqda aadanaha Amnesty International sidoo kale waxay soo bandhigtay sawirro iyo qalab satellite ka lagu qaaday oo muujinaya cadeymo ku saabsan qabuuro cusub 41 ruux oo ka badbaaday xasuuq iyo goob joogayaal ayaa bixiyay magacyada 200 oo ruux oo ay yaqaaneen oo lagu dilay magaalada Axum waxana warbaahinta lagu sheegay in arrintaasi ay ahayd mid xasuuq ah oo ay ciidanka Eritrea ay geysteen markana aan eegno wada hadalkii ugu horeeyay ee dhexmara Uhuru Kenyatta iyo Joe Biden aqalka cad ee Mareykanka ayaa wuxuu soo saaray macluumaad la xiriira wada hadal qadka telefoonka oo markii ugu horeysay dhexmara madaxweynayaasha Mareykanka iyo Kenya Joe Biden iyo Uhuru Kenyatta madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa shalay telefoonka kula xiriiray madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta sida lagu sheegay war saxaafadeed kooban oo aqalka cad ka soo baxay warkan ayaa lagu sheegay in madaxweyne Biden uu kala hadlay dhigiisa dalka Kenya muhiimada uu leeyahay xiriirka Mareykanka iyo sidoo kale dawladda Kenya Biden ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay sida Mareykanka uga go'an tahay inuu sii wado in Kenya uu kala shaqeeyo nabadda iyo amniga gobolka. Wada shaqeynta uu Biden u ballan qaaday una ballan qaaday madaxweynaha dawladda Kenya waxaa qayb ka taageerada mowqifkooda. Marka la joogo fadhiyada golaha amniga ee qaramada midoobay ee Kenya hadda xubin ay ka tahay, sida war saxaafadeedka lagu sheegay madaxweyne Biden ayaa bogaadiya kaalinta hoggaamineed ee Kenya ay uga jirto gobolka Geeska Afrika ee dhinacyada la dagaalanka argagixisada, kobcinta dhaqaalaha, wax ka qabashada isbeddelka cimilada iyo horumarinta la joogteyn kara ee dhan kasta. War saxaafadeedka waxaa kaloo lagu sheegay in Biden iyo Uhuru Kenyatta sidoo kale ay ka wada hadleen xaaladaha bini'aadnimo ee sii xumaanaysa ee gobolka Tigray ee dalka Ethiopia iyo baahida loo qabo in la joojiyo nafta baxaysa lana hubiyo galaangalka howlaha bini'aadnimada ee gobolka. Labada hoggaamiye ayaa sidoo kale ka wada hadlay baahida loo qabo iskaashi laga yeesho arrimaha la xiriira xasiloonida gobolka Geeska sida lagu sheegay war saxaafadeedka uu baahiyo aqalka cad ee Mareykanka. Falanqayntii siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka kala socoteen mar cadasho waa naga inta qaybtan qayb tagtay inta ku kulmi doona nabadgelyo.